kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tagay jiido hore ee dagaalka iyo warbixinadii ugu dambeeyay diyaar garowga Villa Soomaaliya ka soconayo xilli madaxweynaha uu ka qayb gali doono dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada Soomaaliya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amarro dul dhigay golaha wasiirada sidoo kale shir gudoomiyay shirka golaha wasiirada ee lagu qabtay xafiiska ra'iisul wasaaraha Mudane Xamse Cabdi Barre oo xilka ka qaaday agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha mid cusubna magacaabay iyo faahfaahin laga helayo sababta xilka qaadista loogu sameeyay agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale daawadayaal waxaan idin soo gudbin doonaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo booqday magaalada Beledweyne oo dhawaan qaraaxyo lagu hoobtay ay ka dhaceen sidoo kalena tacsi u diray dadkii ku geeriyooday qaraaxyadii ka dhacay magaaladaasi kuna baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino aynu ku bilownay daawadayaal wararka naga soo gaarayo Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku diyaarinayo ka qayb galka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyadoo madaxweynaha uu dhawaan tagi doono jiido hore ee dagaalka sidoo kale wararka laga helayo gobolka Shabeelaha Dhexe ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaqyo culus oo ku aadan dagaalka Al-Shabaab laga dareemayo gobolkaasi gaar ahaan degmada Cadale oo ku taalo dhanka xeebta ee Shabeelaha Dhexe ciidamo ka tirsan Commandoska Danab iyo Gorgor ayaa ka baxay Muqdisho waxaana ay ku biireen abaabulka ka socda degmada Cadale oo hore ay u joogeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo xildhibaano ka mid ah baarlamaanka oo ka soo jeedo deegaanadaasi wararka ayaana waxay sheegayaan in ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor oo wato gaadiid dagaal aad u fara badan ay saldhigteen degmada Cadale halkaas oo uu ka bilaaban doono guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab oo wali ku sugan qaybo ka mid ah gobolkaasi wararka soo baxayna waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isna ku sii jeedo Cadale si uu dhiirigeliyo ciidamada ku sugan halkaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xiran doona tuutaha si uu uga qayb galo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab waxaana soconayaa sidoo kale qabanqaabadii ugu dambeysay ee duulaanka kooxda Al-Shabaab halkaasi ka soconayo xaaladda ayaa aad u cakiran iyadoo sidoo kale dadka deegaanka cabsi ay ka muujinayaan inuu dagaal culus halkaasi ka qarxo dhaqdhaqaaqyada ayaa la xiriira kacdoonka shacab ee ka dhanka Al-Shabaab kaasi oo hore uga bilowday gobollada dhexe gaar ahaan Hiiraan iyo Galgaduud dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar dul dhigay golaha wasiirada oo uu shir kula yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shir gudoomiyay shirka todobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan qorshaha gurmadka horumarinta iyo xasilinta deegaanada lagu xoreeyay kooxda Al-Shabaab madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa faray golaha wasiirada in mudnaanta koowaad ay siiyaan la dagaalanka argagixisada isla markaasina wasaaradaha oo dhan ay kaalin ku yeeshaan dagaalka lagula jiro kooxdaasi iyo xoreynta deegaanada ay haystaan wasaaradaha xukuumadda oo dhan waa in mas-uuliyadda iska saaraan sidii deegaanada lagu xoreyn lahaa argagixisada logana fulin lahaa adeegyada aasaasiga ee bulshada ayuu yiri madaxweynaha sidoo kale waxa uu tilmaamay in xaalad adag ay ku nool yihiin dadka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan argagixisada iyadoo dawladda ay gurmad degdega gaarsiisay muwaadiniinta ku dhibaataysnaa goobaha lagu xoreeyay kooxda Al-Shabaab sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha ayaa waxa kale oo uu sheegay in dawladdiisa ay ka go'an tahay xoreynta deegaanada ay haystaan kooxda Al-Shabaab iyo weliba dagaal joogto ah lagu soo qaado cadowgan duulaanka ku ah nabadda dowladnimada iyo madaxbanaanida dalka
ugu dambeyntii waxa uu boogaadiyay sida shacabka Soomaaliyeed ay u garab taagan yihiin halyeeyada ciidamada Soomaaliyeed ee iyaga dagaalka adag kula jiro Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa todobaadyadii ugu dambeeyay kulamadooda diiradda ku saarayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab xilli ay jiraan xaalad cakiran oo dhanka ammaanka siiba dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo xaaladda bini'aadantinimo oo ka dhashay abaaraha ka jiro koonfurta iyo bartamaha waddanka. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan xilka qaadis ku sameeyay agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha iyadoo oo xilkaasi uu u magacaabay shaqsi kale. Wareegtada ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xilka looga xayuubiyay Saciid Cabdullaahi Calasow oo ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta. Agaasimaha cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa waxaa loo magacaabay Caydurus Macallin Cabdulle oo la amray in uu xilka si degdeg ah ula wareego. Qoraalka Xamse ka soo baxay laguma sheegin wax sabab ah oo xilka looga qaaday Saciid Cabdullaahi, waxaase waraaqadaha lagu xusay sababta xilka lagu magacaabay Caydurus Macallin. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Xamse uu xilkan ugu magacaabay Caydurus khibradda iyo aqoonta iyo baahida loo qabo in la dardargeliyo habsami u socodka arrimaha maamulka ee wasaaradda arrimaha gudaha. Xilka qaadistan ayaa timid kadib markii uu dalbaday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Axmed Macallin Fiqi oo isbedelo ka wado wasaaraddaasi. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa bishii Juun 2022 xilka agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ugu magacaabay Saciid Cabdullaahi Calasow oo ugu dambeyn xilka qaadis lagu sameeyay. Qaybihii dambe ee warkeenna ayaanu ku sii dhowaanaynaa daawadayaal. Iminkana gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre Maxamed oo ka hadlay kacdoonka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab ayaa sheegay in dalal shisheeye aysan rabin soo afjaridda kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waxa uu si gaar ah u xusay in dal ka mid ah dalalka carbeed ay kasoo horjoodaan kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaasina arrintaasi ay u adeegsanayaan dad uu ku sheegay calooshood u shaqaystayaal in ay yihiin. Waxa uu tilmaamay in dalkan uusan carabaabin uu rabo in wadahadal jahwareerin ah lala furo argagixisada si uu ugu yaraado culayska ay wajahayaan. Sida uu hadalka u dhigay maamulka gobolka Hiiraan, waxaan rabaa inaan u sheego, ayuu yiri, dad badan ayaa idinku dhex jiro oo aan dhihi karno hebel iyo hebel ka digtoonaada. Dowladdaasi waan cambaaraynaynaa maadaama arrimihii Soomaaliya ay soo faragelinayaan, ayuu haddana sii raaciyay hadalkiisa. Waxa uu sidoo kale sheegay inay adeegsanayaan dad calooshood u shaqaystayaal ah oo dhahayo Shabaab yaan lala diririn oo wada hadal halala furo haddii iyaga Shabaab dad wada heshiisiin karaan oo diinta saxda ah u sheegi karaan oo nabadna ay ka keeni karaan. Waan soo dhaweynaynaa, ayuri, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, laakiinse waa dad argagixisa ah oo ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda dhuuqayo, ayuri. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay in si dhab ah loogu wada istaago sidii dalkeenna looga xorayn lahaa kooxda Al-Shabaab, islamarkaasina beelaha Soomaaliyeed oo dhan qoriga ay u qaadan lahaayeen. Ugu dambeyntiina daawadayaal, madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawo Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo ay ku soo dhaweeyeen mas-uuliyiin uu horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Madaxweynaha waxaa garoonka diyuuradaha Ugaas Khaliif ku soo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Mudane Siraaji Sheekh Xasan, iyo weliba sidoo kale wasiiro xildhibaano ka tirsan maamulka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha ayaa sheegay in bulshada magaalada Beledweyne uu la qaybsanayo dhibaatada iyo xanuunka kasoo gaaray qaraxyadii kooxda Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada Beledweyne, waxaana uu mahadceliyey dowladda federaalka Soomaaliya oo door muuqdo ka qaadatay caawinta dadkii ku waxyeeloobay weeraradaasi ay geysteen kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa inta uu joogo magaalada Beledweyne waxa uu kulamo kala duwan oo looga hadlayo amniga la qaadan doonaa laamaha amniga ee magaalada Beledweyne.
waxa uu sheegay Cali Guudlaawe inuu soo dhaweynayo kacdoonka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconayo gobolka Hiiraan oo uu ku hoyday habeenimadii xalayto maalmaha soo aadanna uu sii joogi doono waxa uu si aad ah u cambaareeyay qaraxyadii ka dhacay xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne oo xarunta laga maamulo gobolka Hiiraan dhanka kale mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed madaxweyne ku xigeenka Hirshabeelle ayaa waxa uu ku soo dhaweeyay magaalada Beledweyne madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe waxana uu uga mahadceliyay sida wanaagsan ee ugu tacsiyeeyay dadkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne Yuusuf Axmed Xagar ayaana sheegay inuu sii socon doono dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab waxana uu ku dhiirigeliyay ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka in taageero buuxda ay ka heli doonaan maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka ee uu hoggaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Dabageed ayaa uga mahadceliyay dowladda federaalka Soomaaliya dadaalkeeda ku aadan caawinta iyo dhiirigelinta ciidamada xoogga dalka iyo maleeshiyada deegaanka si loo ciribtiro kooxda Al-Shabaab hadday magaalooyinkii tahay ay gubeen hadday ceelasho tahay ay duugeen hadday tahay shacabkii iyagoo waxay u turaayeen inay jirin hadday ilmo mulqaas qeyraad tahay iyo hadday haween tahay ay baabaasheen iyo dab ku daareen runtii waxayna tusaysaa inay joogaan waqtiga ugu dambeeyay oo ay dalka dhandayi doonaan Ilaahay idinkiisa shalay waxay dhihi jireen bulshadan ku dhex noolnahay malaayaan nahay bulshadan ku dhex gambanaa maanta waxay joogaan bulshada iyagu inay culoobaan inay bulshada baabi'iyaan waa geedka ugu dambeeyay ayay ka baxeen runtii waana la dhameystiray haddii ay raalli ka noqdo waana lagu wadaa xanuunka iyo dhibaatada ay dareemeen ilaa dalka aan uga saarno haddii ay raalli ka noqdo ujeedkeenana inaan abaabulkii iyo dadaalkii iyo dagaalka socda aan dhirigelinno waayay insha Allah haddii ay raalli ka noqdo waana ka bilaabo gobolka Shabeellada dhaxana sidoo kale uga bilaawday nimankaan haddii inta Hiiraan ka dagaal ah ku qabatay intaasi in ka badan Shabeellaha dhaxay ku qabanaysaa dagaalkuna waa ku socdaa waana la iska horgeynayaa labada maaragtay furumood insha Allah waxaan rajaynaynaa ummada Hirshabeelle oo nabad ku nool si xurriyadana dantooda hadday cibaado tahay iyo hadday adduunyo tahay hadday aakhira tahayba uga shaqaysaa ee la gaari doonaa inta dhimata waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto inta dhaawacantana caafimaad degdeg Allah siiyo runtii waa la dadaalay maal iyo nafaa loo huray iyo waqti intaba waxaa loo huray sidii nimankan cadowga laasaga dulqaadi lahaay waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ijri xasanaad ha ka siiyo qof walba wuxuu qabtay gudoomiyaha si gaar ah ugu mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalkan Al-Shabaabna ama Al-Qaacidada argagixisadaana meeshii joogtaan ugu mahadcelinaynaa si kastay uga qayb qaadatay waxaan si gaar ugu mahadcelinaynaa dowladda federaalka ah oo madaxweyne Xasan Sheekh u horeeyo waxaan leeyahay oo ra-iisul wasaaruhu ku xigo oo wasiirka gaashaan dhiga iyo taliyayaasha ciidamadu ka mid yihiin walaalayaal waa mahadsantihiin aan dilaynahay waa mahadsantihiin halkaas aad ka haysiinna ka haya annagana kaalintayna intaan noolnahay waa ka buuxinaynaa qofkii dhintay Allah u naxariisto qofkii dhaawaca Allah caafiyo waxaan rabaa meeshaan anoo fursadaan uga faa'iidaysana inaan si gaara aan uga mahadceliyo ciidamada amis gaar ahaan kuwa Hiil walaal runtii labadii qaraxo ugu horeysay markay dhaceen oo wixii halaabi rabay ay halaabeen waxay fashiliyeen ay si cajiiba u fashiliyeen una burburiyeen ciidamadooda iyo gaadiidkoodu qaraxii ugu dambeeyo saddexaad oo asaguna wuxuu halleeyey wax ka badan halley lahay waxaan leeyahay walaalayaal waa ku mahadsan tihiin kiinii dhintana Ilaahay ha u naxariisto kiinii dhaawac gaarayna Ilaahay caafimaad degdeg ha siiyo Hiil walaal wixii leedigu bixiyaa saas ahe waxa amnista kale aad uga sokoydiinaa intaas ahe aad baan idigu mahadcelinaynaa si gaar ahaan idigu mahadcelinaynaa adigkuna waxaan idin leeyahay halkaas ka haya waa ku mahadsan tihiin meelan dadka xanuunsanayn ama amnista kale xanuunsanaynaa idin xanuunsaniye waa idin mahadcelinaynaa si gaar ahaan idigu mahadcelinaynaa intaas ayaanu ku soo gabagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka
تاني انتانو داود ايال ديبوغو كل مدونا موقالا كلا وحانو امينكي ايدين كاكتغينا سيداس ايو نبت جيليو.